shirkadda golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta dhigisa golaha wakiilada dib ugu soo celiya xeerkii doorashada ee dhawaan dhaafay golaha wakiilada Faisal FIFA ayaa warka soo jeedin doona Libanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dabayaaqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay waxay cod ku meelmariyeen laba xeer oo khusay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland kuwaas oo kala ah xeer 19 iyo sidoo kale xeer 14 waxaana ay u gudbiyeen golaha goobtida si dhankoodana uga gutaan waajibkooda shaqo ee dastuurku dhigay waxaana maalmihii ugu dambeeyay la sugayay madanayaasha golaha goobtida dhankooda ay xeerarkaasi ka gutaan waajibaadkooda shaqo markay u soo gudbiyeen shirkadoonkoodu balse taasi ma dhicin oo shirkadoonkii golaha goobtida ee Soomaaliland waxay maanta dib ugu soo celiyeen isla xeerkii oo aan golweynihii goobtida u gudbin shirkadoonka aqalka wakiilada Abdirasaan Khaliif Ahmed gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland isna ma aqbalin xeerkaasi goroweynihii guurtida aan gaarin ee shirkadoonku soo celiyeen oo waxa uu diiday inuu qabto waxana maanta la dhigay xeerkaasi labada aqal iyo dhismayaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada dhexdooda halkaasi oo ugu dambeyntii lagaga kala rawaxay isagoo yaala xeerkii xilibana ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in arrintani tahay sharci jabin iyagoo si aad ah ugu eedeeyay gudoomiyaha golaha guurtida oo ay tilmaameen in sidii caadada ahayd xeerarka ka soo gudba golaha wakiilada loo soo gudbin jiray golaha guurtida inay dhankooda gutaan waajibaadkooda waxaana ka mid ah xilibanadii guurtida iyo wakiilada ee maanta hadlay hadaladooda sidan oo aan haba yaraatee aan la taabsiin inta week la haysto isagoo dib loogu celiyo halku ka yimi waa maalintii koowaad ay dhacdo hadii uu xeer golaha ka soo baxa koowaad oo kalabaad u yimaado ama xeerka golaha kasaba ka soo baxa oo mahaanku yiraahdaayay ka kale marku tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka bedel lagu sameyn oo kaabis lagu sameyn oo aan sidiisa lagu qaadan sidaas oo kale inta halkii la soo dhigay laga celiyo waa tii koobaad ayadaan goli inaan la ogeysiin oo shaqaale la ogeysiin horta waa tii koobaad ee dalka ka dhacdo waana dembi weyn sida ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtidu shirgudoonku ay galeen arrinkii wada tashiga ahaa ee laga wada tashan jiray ayadaan laga wada tashan ayaa sidaa la yeelay waa dumis qaranka la duminayo oo dadka la isku dilayo oo maxaanku yiraahdaa halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee la isla arki lahaa ayaa mar keliya ayadaan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyay marka waxaan u aragnaa wax aan dalka caado u ahayn oo caado cusub ah oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan farayo xeerka isaga dalka oo dhan wuu ka soo hadlayay guurtidu la soo hadlayay dalku waa dad dadku waa dad nabad doonaya waa dad wada hadal iyo maxaanku yiraa wixii sujiid ku soo shaqeynayay 30 sanadood ee Soomaaliland jirtay nimankaas maanta shirgudoonkii dalka waxay ka galeen dambi culus dambi culus bay ka galeen ka galo ahaana waanu iska arkaynaa dalkana waxaanu leenahay nimankaasi waxay sameeyeen waa wax aan dadka raali gelinaynin bal haddii golona kulama socdo golaha wada shaqeyn bay leeyihiin si sharci ah bay wada shaqeeyaan shaqada dalkana waa labada gole ee xeer dejinta xeerkaas uu ilaamika week uu yaalay maalintii 10-keed baa soo maahay la inta uu yaalay waxay ahayd markay golaha la horkeeno goluhu inuu ama si sharci ah u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyay ama uu si sharci ah isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo isaga oo waajibkiisa gudanaya labadii midna ma dhicin waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday liyaala labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa waxa la sameeyay arrintan shirgudoonkayaga ayaa sameeyay arrin goluhu raali ka yeen maaha arrin aan loo goleyna maaha bishii tahay 26 September 2022kii waxa ka dhacay golaha baarlamaanka xadash aad iyo aad u weyn oo jalal ah oo aan rumaysanahay ummadda reer Soomaaliland ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya marka ay maqlaan in aanu ka farxin doonin waa arrin baalmarsan
نمان عقل وجه ودورة وهذا هذه وأرهن عصوب وحدث أه وكل عصوب وذا شقين تا قورت ده إيو قلها وكيل هذا وأرهن آد العجيب أه إن وكبحه بوشين أما حير قلها بارلبان كي قلها وكيل هذا أو أقدبه قورت ده والله سوق هذا وراقيه سي والله صوت هذا والله إرادة الله نقضى مل الله لا يمل أي إجراءات كا يبرسي شرك القانون جاي كت على تونا مشرتو على سوء لي ساكا حركي أي حل دبانضو قلها وكيلضو أي كو أنصحيان سكبدل كي يكابستي لو سمي حير فولين يحير 91 halkii ay ka soo qaadan lahaayeen jiraadkooda saxda ah oo ku soo daadiyay saaka golhii u gudbiyay si aan haba yaraatee waafaxsareen sharciga wa markii ugu horeysay ee qaabkan uu soo shaabaxo khilaaf u dhaxay ahmadaniyaasha labada golay iyo sidoo kale shugudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida oo ku saabsan xeerarka labada golay u kala gudba ee dastuurku sheegayo arintan ayaa sidoo kale salka ku haysa khilaaf xilligan ka dhaxteegan mudanayaashii golaha wakiilada oo isku khilaafsanaa xeerka loo gudbiyay golaha guurtida oo ay tilmaameen inaanu qaarkood oo ay qaarkood tilmaameen inaanu sharciyada waafaqsanayn Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa